الله أكبر الله أكبر. عيد وناكسن صاحب يا كل عام وأنتم بخير. جوبت أن كوسوغانا هاي وفردوس باك مجال هذا جوهانس بيجا دالكا كونفر أفريكا بغلال شعب دوينة أي أي رانتي هل كان كده ما شاء الله يكواس يسوي صباحي إن إنتو كذا صلاة عيدا وجيد هذا وحلق دهنا يا فرحات يا راين راين قار كمد أه أو أربعين تلاها لينا وحي حنبليو أكل الدرين أهل ذودي قراب ذودي يولي مسلمين تعالم كويدل مركه هره وحن أمهد إلينا يا بجونتي ان سيين تي في قرنكا سوماليت يا شغالهوده ميل ولبي جوغان عيد مبارك ayaan leeyahay waxaan u mahadcelinayaa raadiyaha iyo TV ga shabeelle opportunity ga ay nasiyeen adiga naajariida Soomaaliyeed ku dhaqan South Africa عيد مبارك aan leeyahay iyo holweedeenada iyo dhamaan shaqaalaha TV ga radio shabeelle hadii aan u gudbo waxaan maanta daaniyada عيد الأضحى أوجد قدر يا دنمان ومدى مسلمين تعملوا البيت جوعان قارهان ومدى سوماليات وحن كلو قدر يا هو يدي معن حبيب ورسمة عليه أو كلنا كان ودن ك هو يو مجال هذا مقدشه وهكلو قدر يا حاسكي ودا أحمد أيضا نكون ودن ك السويدن يا عروتي ده يا دنمان في ملكي أنت أنكو سوكو بكرين دل يدبد ملو البيت جوعان وحن لا عيد ونعكسن ك mana damaanti oo bang mahad naga inti oo mana wareysi oo gaadan uno oo neeto roogna beerta meel raayay Firdaws Baak bay fakataal ee meel raayis wal kasto oo neeto meel raayis inta ku dhii araga haytan marka insha Allah taala bidin Ilaahay kariim way lana Eid Mubarak Eid Mubarak Eid Mubarak saaxibke karashi groupkiisa aad baan salaamaya Soomaali South Africa oo ciidadii ugu horeysay halkan ku ciido waxaan salaamaya dhamaan hooyaday ee familigeega iyo dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak aan aad iyo aad waxa waaye aad ugu faraxsanahay maanta waa maalin weyn waa maalinka ciidul adxa aan hadii la ku rooyaan shalay iyo 10 ka maalmood oo aan soomneen ilaahay naga aqbalo aan dhamaan wa salaamaya familkeega hooyaday Maryan Maxamed aan waxa kale salaamaya walaalkay Nuur walaalahay dhamaan si khaas ah halkaan waxa salaan oo ga diraya xaaskayga Yasmin Cabdullaahi iyo gabadheeda yarta Maryan aan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Shabeelle TV oo fursadaan nasiisay in aan ku salaamno umada Soomaaliyeed umada Islaamka iyo familkayga ilaahi subhanahu wa ta'ala ay noo kasa ayaa mahadaas iskale asaga ayay u sugnatay waxa kale oo aan salaama dhamaan walaalaha muslimiinta meel kasta joogan waxa kale oo aan salaamaya caruurteedii maxay heeto nimca abdi daahir nasra abdi daahir maxamed abdi daahir iyo hooyaday macaan xabiibay saxaq qawis iyo maxay heeto sheeg ee walaalkay abdu qadir shariif maxamed abdu shakur shariif maxamed iyo maymun xuseen maxamuud iyo dhamaan walaashay faayis xasan iyo walaalahay dhamaantood meel kasta ay ku nool yihiin waxa kale oo maanta jimceen ee iidan wanaagsan oo ilaahay na kulansiiyay aan ugu duceynaya walaalaha islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak meel alaal meesha adduunka joogtaan maanta waxaan ku faraxsanahay inta muslim oo meesha isugu imaatay oo ku imaatay qeyrka ilaahay meel kasta waxaan leeyahay meesha joogtiin farxad ku ciida waxaan halkan ka salaamaa caruurteyda maxamed xasan xaashi iyo maxamuud xasan xaashi iyo walaashay xaliimo mire walaalahay dhamaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله عبد الرشيد حسين كراش شبيلة تي في فردوس باك ميفيا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah